wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda Soomaalilan ahna afhayeenka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaalilan ayaa ka hadlay sababta ay xukuumadda Soomaalilan u joojin weyday qaadka ka yimaada waddanka Itoobiya iyo sidoo kale taladii ay soo jeediyeen guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee ahayd in la joojiyo salaadda jamaaca ee lagu tukado masaajidada Soomaalilan. Masaajidada haddaan ku horeeyo waxaanu si dhow ula tashanay dhammaan diinta dadkii aqoonta u lahaa ee reer Soomaalida. Si dhow baanu ula tashanay aan mar iyo labo iyo saddexba ahayn. Si weyn baanu isugu afgaranay cudurkan dilaagii meelaha targetka u ahayna masaajidada ka mid. Culimadu waxay noo sheegeen in qof kasta oo muwaadin oo reer Soomaalilan ay u furan tahay inuu gurigiisa ku tukado haddii uu ka baqayo in masaajidka arrintaasi cudurkaasi uu ku faafi karo. Waxaanu maalinta shalay soo saaray, waxaanu ku nidhi muwaadin kasta oo reer Soomaalilan waxaanu ku talinaynaa ama faraynaa inuu gurigiisa ku tukado. Masaajidada imaamada waxaanu ka codsannay inay salaada marka ay aqiimaan ay ku dhiirigeliyaan inay dadka guryahooda ku tukadeen. Marka horta kelmadda xirista marna kama soo bixin ana malihi. Dadka maalintii masaajidada ku tukada 350,000 oo qof oo reer Soomaalilan lagu qiyaasay. Bal qiyaas tirada markaa Soomaalilan haddii qof masaajid galo uu asiibi karo inaanan weli go'aan ka gaarin annagoo ogjaadku inuu afar reer Soomaalilan haystay ayaan rabin inaan ka muuqurto. Waxaynu Itoobiya la leenahay xuduud ku dhow 1,150 kilometer oo furan oo gaariga maarka tuugii dhinac cuddoona ka soo geli karo. Waxaanu qiimeynay waayo aragnimadii faraha badnayd ee labadii jeer ee jaadka la joojiyey ee T1983 iyo 1984 iyo tii Ingiriisku joojiyey kontamaadka ayaanu qaadanay. Waxaanu eegnay ragga iyaga meesha jooga jaadka markii la joojiyey saraakiishii ciidanka aniga iyo Maxamed Kaahin iyo iga weynaadeene saraakiishii reer baan ahaa Maxamed Kaahin iyadii raggii dalka saraakiishii waaweynaa korneyladaaba labada yadoo guddigaanu ku wada jiray. Jaadkii wuxuu u baahan yahay ciidan voluntariya oo joojiya oo ummadda reer Soomaalilan iska xesho gobol iyo tuulo. Ciidanka boliiska aynu haysanaa iyo gaadiidka aan haysanaa ma gudaha ayuu enforce gareeyaa inuu xanuunkan ilaaliyo mise jaadkana kula dagaalamo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda Soomaalilan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay xukuumadda Soomaalilan joojisay mashaariicii horumarineed ee ka socday deegaanada kala duwan ee Soomaalilan saameynta uu cudurka coronavirus amaba COVID-19 uu ku yeeshay dunida awgeed. Qaar ahaan annagoo xisaabtamayna awooddeena dhaqaale waxaa xukuumad ahaan aanu joojinay gobi ahaanba mashaariicdii dhanka horumarinta oo u qorshaysnayd iyo kharashaadka kale ee lagama maarmaanka ah ee laga maarmi karayo miisaaniyadda sanadka 2020 iyadoo aanu u leexinay dhinacyada la dagaalanka ka hortagga iyo diyaar garowga haddii allaba uu xaaladiisu sii adkaato. Markastana waxaa xukuumadda ka go'an inay diyaar garow hufan oo hoggaamin lala timaado oo ay coronavirus wax kaga qabanayso. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in aanay jirin deeq Soomaalilan ka soo gaadhay waddanka Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gabadha wasiiradda caafimaadka ee xabar joogta waa gabar ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaado. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto xogogaal badanna haddaadan u ahaynna aada wax ka ogaato haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Soomaalilan cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulaya yahay iyo cidda laga helay oo waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u dhoofadhino ma idinku isku filaada. Waxa
Soomaaliya ka yimid oo dawladda Soomaaliland soo gaareena ma jiraa bil kulliye waa niman hotel ka hadlaya dhexdii waxa la waxay dalka ka ogihiin ana jiraa international community gara waxa la dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland isku filashay way way u diyaar garowday intii awoodeeda in ay wax ka qabato diyaar rawaan u nahay idinkana waxaan idinku codsanaynaa wixii caalamku isaga baahnaan jiray oo ah taageerada sidaanu cudurkan haddii uu xarkaha goosto aanu ula dagaalamayn in caalamku naga taageero xariir koosaar telefishinka madaxa banaan Star TV Hargeysa.